الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii aan dib isu xisaabinno. qaybtan waxaan rabaa inaan ku soo qaadanno haddii uu alla yidhaahdo dhaawacyada kugu dhaca mararka qaarkood iyo dhibaatooyinka ku soo gaara adiga ayay dan kugu jirtaaba. inuu dhaawac ku gaaro, inaad kuftid, inaad dhibowtid, inuu reerka wax kaa soo gaaro, in adigii laftigaaba wuxuu ahaa iisheeg waxaadan filin intuu kugu dhaco lagu yidhaahdo ninkan waa bas adiga ayay dan kugu jirtaa mararka qaarkood. waxay ku xiran tahay hadba wakiyaalaha kugu jira ee aad ku eegaysid waxaas iyaga kugu dhacay. nicmooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiye aad iyo aad ay u badan yihiin, lamana koobi karo. wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. balse 30 sano, 20 sano, 40 sano adigoo noolaa oo laga yaabo inayna dhegna ku xanuunin, hergab yaroo kugu dhacay, malaari yaroo lagugu soo sheegay, 2 maalmo aad shaqada ka joogtid mooye inta kale aad socotay, ayaa wax yar markay ku soo gaaraan waxaad dareemaysaa rucbi iyo cabsi iyo in caafimaadkaaga waxaad oo dhan u bas yahay. ogow waxaa suuragal ah haddaad dib isu xisaabisid waxaas kugu dhacay haddii adiga aadan ogeyn xataa meesha ay kaaga yimaadeen oo sababta lagu ciqaabaya xataa aadan ogeyn, dembigaas meeluu kuu fuulo unan jirin. waa inaad ogaataa in dembi dhaaf uu yahay midda koowaad, midda labaadna laga yaababa in lagu wado meeshaas meel ka sarraysa. laga yaabo xanuunka kadib in aad yeelan doontid muxuu ahaa ii sheeg horumar iyo waxyaabo markii hore aadan ayna suuragal ku ahayn. 2 qiso ayaan rabaa inaan idinla wadaago marka. 2 qiso mid ka mid ah waxay ku dhacday nin aniga walaalkay ah oo habareertay ay dhashay. marka ninkaas nin aad iyo aad u qiimo badan oo aniga ahaan aad iyo aad iga daaweyn buu ahaa. nin aan jecelnahay oo dadkiisa iyo sida uu ku yahay iyo waxyaabahaas oo dhan dee walaal buu ahaa haddii la soo koobo. laakiin wuxuu ku ibtilaysnaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa uu ku ibtileeyey in mashquulaad tiro badan sida dhallinyarada maanta ay yihiin uu galo, qayilaadii jaadka, laxaasaawidda dadkii aanan fiicnayn, mashquulaadka dunida muxuu ahaa teeda kale, waxaasoo 24 saac ku jira. ninkii meeshii waa laga soo qaban waayo. intaasoo jeeran waxaan isku daynay bal inaan soo durno, laakiin doomaha uu saaran yahay iyo diyaaradaha uu saaran yahay ayaa waxay yihiin kuwo ka sarreeya meesha inagoo aan joogo. by the way waa nin naga weyn, naga caqli badan, muxuu ahaa ii sheeg naga khibrad badan, intaan noolnahay 2 jibaarkeed noolaa. ninkii waxaa ku dhacay maalin maalmaha ka mid a isagoo meel taagan ayaa baabuur intuu gadaal qof u soo qaaday si lama filaana weli oo meel xataa shil uu ka dhaca uunan ahayn ayuu ninkii odaga bof siiyey. waa ka halkaa ku tuuray, simaha ayaa wax ka soo gaaray. ninkii firfircoonaa, ordaye, xooga badnaa, aan la qaban karin, saacad gudaheed isbitaalka ayuu yaallaa. wax yar kadib hawshii dalka loogama qaban karaa leeyahay. wareer sheeko dheer kadib ninkii odaga ah dibadda loo qaaday, waa la soo habeeyey, alxamdulilah caafimaadkiisa wuu helay, waa la soo kabay isagoo fiyow. markii hore bareelaan looga qaaday magaalada Muqdisho, isagoo wuxuu yimid muxuu ahaa lugihiisa ku socda. ilaahay mahadi waa ku wada farxnay inagoo. waxaan uga golnayaa marka isagii ayaan mar dambe sheekaysanay ayaa wuxuu leeyahay niyahow sabab ayaa jirtay la ii kufiye maalintaas. ninkii baabuurka igu dhuftayna sabab weyn ayaa ahayd. ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i jeclaayo aniga arrintaa ka hor iyo kadib waxaan kala ahayd 2 qof. 2 qof ayaan kala ahay. qofkaygii hore ee iska furnaa oo diyaaradaha saarnaa oo wuxuu u aabayeelay oo aanan jirin oo dan iyo muraad aanan kala ahayn, iyo maanta oo aan qof kale ahay. fadhiga la ifadhiisiiyey iyo kufidda aan kufay iyo baabuurka igu dhacay faraj weyn ayay yahay. waan cibaadaystaa, tusbaxaygaa ii dheer, wardigaan wataa, qur-aankaygaan akhristaa, hooyadii uu ka ducaystay, innagii oo dhan baa ku wada faraxnay. dee ninkii maanta nooc kale weyn, iftiinka ka muuqda wejigiisa ma malayn kartid. hadda telefoonka markaan ku wada hadalno waa kan wardiga akhrinaya, waa kan qur-aankiisa akhrinaya, maasha allah. haddii arrintaas aynan ku dhici lahayn waxaa suuragal ahaan lahayd doomagii iyo diyaaradihii uu saarnaa inuu hore u sii wadan lahaa. marka isla marka arrintaa ay ku dhacday waxaan inagoo dhan u arkaynay ninkan odaga bas inay tahay. kan wuu fadhiistay waana u dhammaatay. laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo innaga aanan ogeyn ayuu og yahay, wanaageennana isagaa naga yaqaaniseeda. marka waxaan u baahannahay laakiin dib inaan isu xisaabino. ninka odaga ah khayr Allah siiyo dib ayuu isu xisaabiyey. markuu isfiiriyey wuxuu ogaaday
tii hore ku sugnaa inay u ahayd musiibo oo ayna waxba u tari lahayn in uu kufo oo uu jabo oo uu rafaadana inay u ahayd faraj weyn oo fiican oo saas dhammaanteen marka waxaa suuragala dhacdooyin noocaas oo kale inay nagu dhacaan mar waliba cunug yaroo kaa saqiiro xaaskii oo kaa xanuunsado owlaaddii oo kaa soo daahda wamaa ilaa daalik cudurraa lagugu soo sheegay intaasoo dhan laakiin marna ha xumaynin malada aad ka qabtid ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu kuu wado imisaa la soo sheegay inay u dhiman yihiin maalmo bilooyin kadibna noolaa sanado imisaa la soo sheegay inay bas tahay xubintaas jirkeeda ka mid ah oo marna aynan soo kabanaynin haddana la arkay iyagoo intaas iyo intaas cudurkii lagu sheegayba aanba lahaynba oo aynan qabinba marka innagay nagu xiran tahay fasirka dhacdooyin kugu dhacay marka next time xilliga xiga hadda haddii arrin kugu dhacdo bum markay kugu dhacdo wax yar dib isu xisaab fiiri arrintaas waxay u badan tahay ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel kale